kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qarax lagu dilay gudoomiyihii deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa; tiro ka mid ah dhalinyarada iyo tababar ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea oo kusoo wajahan Muqdisho kadib markii ay ka baxsadeen xeryihii lagu tababarayay ee dalka Eritrea; ciidanka Hirshabeelle oo gacanta ku dhiga tiro ka mid ah maleeshiyaadkii macuusleeda ee dagaalka la galay kadib howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle; madaxweynaha maamulka Puntland oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, qaybna ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada; iyo xabad joojin rasmiya oo laga gaaray dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiin kadib maalmo dagaalo culus ay ka socdeen marinka Gaza. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikii aadna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa sabti taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadda 2020, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqtay jannalkeenna. Ha ilaawin inaad subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheer garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qarax lagu dilay gudoomiyihii Garas Baalle. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka tacsiyay geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Gudoomiyihii Garyare iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa la eegtay qarax miina xilli ay ka soo baxeen salaadii Jimcaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo bulshada deegaanka Garas Baalle uu ka baxay marxuumka. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa waxa uu ahaa mas-uul dadaal badan ku soo bixiyay sidii ugu shaqeyn lahaa bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir. In badan ayuu ka soo shaqeeyay horumarkii dib u dhiska deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir, waxaana marxuumka lagu amaanaa tallaabadii waxqabadeed ee uu ku lahaa deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir. Waxaana Garas Baalle ay ka mid ahayd deegaanada xilligan loo arkay in ay yihiin kuwa ka horumarsan degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Marar badan ayuu isku day dil ka badbaaday gudoomiyaha deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir, laakiin qaraxaan ayaa waxa uu noqday mid uu ku geeriyooday gudoomiyaha ilaaladiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaana si weyn waxay ugu amaanay doorkii uu ku lahaa waxqabadka deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay la qaybsanayaan dadka ku nool deegaanka Garas Baalle murugada u taala maadaama gudoomiyihii wax badan ka soo qabtay uu geeriyooday isla markaana lagu dilay qarax isagoo ku guda jiro dadaalkii uu ku hormarin lahaa deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir. Deegaanka Garas Baalle ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah deegaanada sida aadka u soo korayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Waxaan dhowr jeer maamulka gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyay in deegaankaas uu ka mid yahay deegaanada sida weyn u soo korayo, isla markaana dadka ku dhaqan ay yihiin kuwa aad u dadaalaya horumarkana jecel, maadaama uu sheegay inay deegaankaas gaarsiiyeen meel la mid ah halka ay joogaan degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole iyo dadweyne kale ayaa garoonka diyaaradda aadan cadda kusoo dhaweeyay madaxweynaha. Madaxweyne Dane ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga qaran ee lagu waday in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa hore waxaa loo qorsheeyey in uu furmo 20-ka bishan oo ku beegneed maalintii Khamiista ahayd, inkastoo dib u dhac uu ku yimid kadib markii madaxweyne Dane iyo madaxweyne Guudlaawe ay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Saciid Dane ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka, weliba madaxweyne si gaar loo sugayay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo madaxweynaha Puntland uu dib kaga dhacay kulankii loo ballansanaa magaalada Muqdisho inuu ka bilowdo maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii tagay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa waxa uu ka mid yahay madaxweynayaal sida aadka isku hayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Madaxweyne Dane ayaa waxa uu diidan yahay gabi ahaanba siyaasadda uu wax ku waday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana kol dhaweed uu sheegay inuu ku qanacsan yahay dadaalada nabadeed uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo in madaxweynaha uu ka laabtay muddo kororsigii uu ku dhawaaqay. Shirkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ku dhex mara madax goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaajiyey in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in shirkaas uu hore u socdo, isla markaana ay noqdeen caqabadda koowaad, sidaasna uu ku burburay wadahadalladii u dhexeeyay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wixii waqtigaas ka dambeeyayna madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa qaatay go'aan muddada loogu kordhinayo, isla markaana loogu daray waqtigiisa muddo 2 sano si loo gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Laakiin madaxda maamulada ayaa si adag kaga soo horjeestay midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana sidoo kale soo raacay xubnaha beesha caalamka. Waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayay in uu ka laabtay go'aankiisa, isagoona ugu dambeyntii ka laabtay madaxweyne Farmaajo go'aankii muddada ay ugu kordhiyeen xildhibaanada baarlamaanka dalka. Waxaana xilligan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ka wada hadli doonaan shirka aayaha looga tashanayo doorashooyinka dalka, kaas oo garwadeen uu ka yahay xilligan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
شركان يال رجين يا إني كسو بيح دون سنة تيجي وحكو أولا تاس ودلك كوه قامين كرتا دور شلي سلو قولي أسل مركان دماني كوه قناع سنيهين لنا عيد السياسة دو سومالي دا ما دا مركي ورلقا عبسي قبي إن دور شال لنا عصومالي أي مرتي قريسو لكن حيلي كان وحا سعودة دالي دي يقود دنبيدي أي لوغو هرتقي إن دور شد هال لنا عينو قطو لمانا لنا عيد السومالي دا يوسي نادان دور شد دلك كدا عيسا hawlgal lagu soo qabtay tira ka mid ah maleeshiyada macuusleyda ayaa laga sameeyay magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabelle booliska maamulka Hirshabelle ayaa hawlgal saacado badan qaatay waxay ka sameeyeen xaafada Hanti Wadaag ee degmada Johor ee gobolka Shabeellaha dhexe halkaas oo dhawaan uu ka dhacay dagaal culus sida la xaqiijiyay hawlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ku socday ayaa waxa ciidamada booliska si gaar ah kaga sameeyeen deegaanka ku xeeran goobii maalmo kor ay ku dagaalameen ciidanka booliska iyo maleeshiyada macuusleyda waxaana lagu soo qabtay rag la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada macuusleyda ee maalmo kor halkaas dagaalka ku galay isla markaana si dhow maleeshiya ku joogay ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyeen ciidanka amaanka ee hawlgalkooda ku baarayeen qaar ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Johor ee caasimadda Hirshabelle iyagu hal goob isku geeyay dad ay ku tuumayeen inay ka mid ahaayeen dadkii ka qayb galay dagaalkii dhexmaray ciidanka Hirshabelle iyo macuusleyda saraakiisha hawlgalkan hoggaaminaysa ayaa ciidanka amaanka waxa ay fureen in ay gacan adag ku soo qabtaan dadkii ka dambeeyay dagaalkii ka dhacay magaalada Johor ee caasimadda Hirshabelle kaas oo dhexmaray maleeshiyada macuusleyda iyo ciidanka amaanka isla markaana sababay qasaare isugu jira mid dhimasho mid dhaawac uu soo gaaray dhinacyadii dagaalamay ciidamada magaalada Johor ayaa dhawaan waxaa ka dhacay dagaal qasaare geystay oo u dhaxeeyay ciidanka maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaadka deegaanka kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka qof ay ka xireen kaas oo ahaa sargaalkooda waxaana dagaalka ku dhintay qaar ka tirsan ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo saraakiisha madaxtooyada ee maamulkaas qaar ka mid ah dhalinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea kana soo baxsaday xeradii ay ku jireen ayaa la xaqiijiyay qaarkood gudaha u soo galeen dalka Ethiopia iyagoo qorshahoodu u yahay inay soo galaan dhanka Soomaaliya dhalinyar gaar ah 12 oo isku meel jooga ayaa sheegay in ay hadda rajo badan ka qabaan in ay soo galaan balse loo sheegay in dowladda Ethiopia ay raadinayso isla markaana ay doonayso inay dib ugu celiso dalka Eritrea mid ka mid ah wiilasha ayaa sheegay in koox kale oo dhalinyaro ah ay gaareen dhulka ismaamulka Soomaalida oo loo yaqaan kilinka sanaad inkastoo uusan hayn tiradooda balse kooxdan ay joogeen meel uu ku qariyay wuxuu intaas ku daray in dad qaraabo la ahaa ay qaarkood u keeneen lacago kuwaas oo looga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isla markaana hadda ay socdaal u yihiin si kastaba ahaatee ilaa iyo 80 wiil oo kaliya ayaa la sheegay in xeradii ay ku jireen ay ka soo baxsadeen hase yeeshee tiro badan ayaa waxaa la sheegay in warkooda la yahay isla markaana loo qaaday dalka Eritrea magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa kaga dhacay barnaamijyo waalidiinta ay sameynayaan wiilashooda loo qaaday dalka Eritrea isla markaana dawladda Soomaaliya ay ka dalbanayeen in dib loogu soo celiyo wiilashooda iyagoo nabada hadii aysan nooleyn dawladda Soomaaliya ay u cadeyso inkastoo madaxda dawladda Soomaaliya jawaab rasmi laga waayay ayaa haddana dhawaanahan waxaa soo baxay wararka qaar ee sheegaya in dhalinyaradii badankood ay baxsadeen isla markaana Soomaaliya ay socdaal ku yihiin halka qaarkoodna ay soo gaareen badhulka ismaamulka Soomaalida kuwaas oo doonaya inay gudaha u soo galaan dalka Soomaaliya kadibna ay soo gaaraan meeshii laga qaado oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib dhowr sano ay ku maqnaayeen dalka Eritrea intii dhalinyaradaas ay ku maqnaayeen tababarkii ciidan ee loo qaaday dalka Eritrea isla markaana dowladda Soomaaliya ay mas'uulka kaga ahayd ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan kuwaas oo wadnaqabad ku noqday qaar ka mid ah waalidiinta caruurtaas dhalay waxaana qaarkood la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Eritrea isla markaana qaarkood lagu dilay kuwa kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen waalidiinta qaar ayaa durba waxay muujiyeen qayladaan xoogan oo ku aadan in caruurtooda ay dalbanayaan in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka markii horena dowladda Soomaaliya tababar ahaan ay ugu qaaday dalka Eritrea laakiin aysan ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ethiopia ugu dambeynna xabad joojin ayaa laga gaaray dagaalkii Yahuudi iyo Falastiin kaas oo ka socda dhawaanahan marinka Gaza Israa'iil iyo Falastiin ayaa gaaray xabad joojin kadib dagaal xoogan oo ka socda dhulka reer Falastiin ee xoog ay ku haysta Yahuuda xabad joojintan ayaa waxaa ka shaqeeyay dowladda Masar waxaana ugu horreyn ku dhawaaqay golaha wasiirada ee dalka Israa'iil oo sheegay in xabad joojin iskeedaha ay gelayaan oo aan wax shuruuda ku xirnayn dhinaca Falastiin ee marinka Gaza ayaa dhinacooda waxay u hoggaansameen xabad joojinta iyagoo daqiiqadii ugu dambeeyay gantaalo badan ku riday magaalooyinka Yahuuda ee ka agdhow marinka Gaza diyaaradaha dagaalka Yahuuda maraakiibta iyo madaafiicda culus ayaa 11 maalmood waxay duqeymo ku hayeen marinka Gaza waxaana ka dhashay qasaaraha 232 dhimasho ah oo ay ku jiraan 69 caruur ah iyo 39 haween ah waxaana ku dhaawacmay dad gaaray 1900 iyadoo la burburiyay boqolaal dhisme iyo daaro dheerdheer kooxaha ka dagaalama Falastiin oo ay ugu horreeyaan Islaamic Jihaad iyo Xamaas ayaa waxay gantaalii ugu badnaa ku weerareen magaalooyinka Yahuuda waxayna ku rideen in ka badan 4,000 oo gantaal iyadoo lagu dilay 12 Yahuud ah iyo sidoo kale dhaawaca 300 oo ruux markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa dabaaldegay ay ka bilowdeen dhulka reer Falastiin iyagoo u dabaaldegay guusha ay ka soo hooyeen dagaalka Israa'iil ay la galeen maadaama Israa'iil si arxan darro u duqeynaysay dhulka Falastiin ay xoog ku haysato saraakiil ka tirsan ururka Hamas oo u waramay wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegeen in xabad joojinta Israa'iil ay ku dhawaaqday ay ka dhigantahay guul shacabka Falastiin u soo hooyatay isla markaana ay ka gaareen dhiggooda cadawga Israa'iil
إسرائيل يا دولان كان وحي كجا قال هاد إن جبه هام بايكو قبسة مرينج جزا يدل كلو عصب إسلام مركانة أي بربروس جواب بدن أو فلسطين إلا هاي لكن إسرائيل يا جب وحو كجاري دجال دي يقود دم بيدا إلا جش أورك حماس يورد كلا يدل كفلسطين كدجال ما شعب بدن ويهودا يا كبر كعين تي سعودين دجال دي عسلا يقول لحي يهودي فلسطين وحانت ترجن ترى لقوا الرم قالوا يوم بدن وكو يدل كإسرائيل كواس وقصاروين كردون وجيستدات كشعب كيهودا waxaan dawladda yuhuud dacadaad isay kala kulmay dadka shacabka ee u dhashay dalkaas kuwaas oo cabsi xoog leh ka qabay gantaalaha isdaba joog ee ka soo dhacay dhanka Falastiin